Kogoldik Media Production Company. Maalinta qalin jabitaada munaasabadda arooskaaga macsuumadda asxaabtiyo maamuuska dhalashada madashada shir weynahe. Goldig Media Production Company. Maalinta qalin jabitaada munaasabadda arooskaaga macsuumadda asxaabtiyo maamuuska dhalashada madashada shir weynahe. Cameraman
واحبل عاد ما غشين فيلم غالي هما انت ركية مرويان فيلم غالي هما انت تمرية رقويان ماشي وريسي قبل عزيزي من انت ريسي قبل عسيري سمونا انت وا جوجل ليك ميديا برودكشن كمباني جوجل ليك ميديا برودكشن